bsmillahi raxmaani raxiim waa sabti labada bisha disembar sanadka labaunaanyoad oo ku beegan sagaal iyo tobanka bisha jamaadulawal sanadka un aaraotaarikhda hijriyada qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah golaha ammaanka ee qaramada midoobey oo cunaqabatayntii hubka ka qaaday soomaaliya xayiradan oo soomaaliya saarnayd soddon sano waddamada u codeeyey iyo halka waddan ee ka aamusay ayaynu eegi doonaa sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka khaza oo maalintii konton iyo toddobaad galay israa'il ayaa duqaymo xagga cirka dhulka iyo badda waxay ku haysaa mareyka go'odoonsan iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah mareyka khaza gaar ahaan dhanka waqooyiga iyo bartamaha xogaga iskacaabinta falastiiniyiinta ayaa sheegaya inay jilabka u laabeen duulaannada ay wadaan ciidamada israaiil xesbullah oo saakay gantaallo kula jarmaaday israa'el gaar ahaan ciidamada ku sugan xadka lubnaan iyo israaeil ma dhabba in israa'iil ay ka qarisay maraykanka in ay ogayd weerarkai cajiibka ahaa ee toddobadii oktoobar ay ku qaadeen israa'iil xoogaga iskacaabinta falastiiniyiinta ayreland oo mar kale ujeedisay israa'iil hadal liddi ku ah oo canaana saxaafiyiin hor leh oo lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay maraynka kaza qodobbadan iyo kuwo kale ayaana barnaamijka idinkugu soo gudbinaya waa imara lactury homs limited halkii aad degaysiiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro imara luctury homis limited anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoy ka carbuuno imara luctury homis limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imara luctury homs limited halku dhigga imara luctury homes limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo xafiisku waxau ku yaallaa lenana ruod hillingam nairobi kenya kala xihiir telefoonada shashada kaaga muuqda soo dhawaada markale dawadayaal waxaynu ku bilaabaynaa xalay goraha ammaanka ee qaramada midoobey ayaa u codeeyey islamarkaasna si aklibiyad leh u aqbalay in soomaaliya laga qaado conaabataynta hubka qaraar ay soo gudbisay xukumada britain oo ah xukumada alinka u haysa qaraarada kuseyo soomaaliya ayaa waxa u codeeyey afar iyo toban waddan oo ka mid ah xubnaha goraha ammaanka ee jimcda qurmaha midoobey oo ay ku jiraan afar waddan oo leh codka diidmada qiyaxan ama vito bower qaraarkan ayaa waxau gebi ahaanba meesha ka saaraya cunaqabatayntii soomaaliya saarnayd muddada soddonka sane ahayd taasi oo qaramada midoobey ay soomaaliya ku soo ragtay ii markaasi oo soomaaliya ay ka aloosanaayeen dagaaladii sokeeye ee ahligahaa qaraarka ayaa sidoo kale waxau dhigaya in cunaqabataynta hubka ee saaran a-abab lasii xoojiyo in bdawaa leeyihiin tani waxay ka macno tahay in somaaliya ay heshay fursad ballaaran oo ay ku xoojin karto awoodeeda dhanka milatriga dibna loo sugi karo amnigawdanraa ayaawadanayu codeyn waaka amusay wadanka faransiiska oo kamid a anta wadan eel codka diidmadaayaxan taniwaayka macno tahay in wadamadaiinaa ruushka maraykanka iyo britain e ay ogolaadeen oo aysan isticmaalin codka diidmada kayaxan sidoo kale faransiiska ayaa isagu ka aamusay laakiin codka diidmada kayaxan hadii isticmaali lahaa markaas kararkan ma meel mareen wadamada kale ee u codeeye waxaa ka mid ah ee imika ku jira sanadkan golaha ammank ee qaramada midoobey wadamada albenia brazil ekwador gabon gana jaban molta musambiq witzerland iyo imaaraadka carabta saddex wadan oo ka mida africa ayaa ku jira sanadkan golahaamanka qaramada midobe kuwaasi oo ala gabon gana iyo musambiq kuwaasi oo u codeeyey in somalialaga qaado cunaabateynta madaxweynaha soomaaliya xasan shekh maxamuud oo xalay markii go'aankan uu soo baxay saxaafadda ka hadlay ayaa waxa uu muujiyey sida arintan ay muhiim ugu tahay dalka somaaliya

sanadkii soddon iyo labaad cunuqabateyn hub inaanani saarnayn maanta eg dalka soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunuqabatayntii hubka dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay intay awooddeenu la eg tahay hubkii aan rabno inaan soo iibsano caalamka aan ka soo iibsano waxaan maanta fursad u haysanaa dalalka na kaalmeynaya ee saaxiibada ah ee walaalaha ah hubkasta oo aan weydiisano inayna siin karaan oo aanan ka xalibneyn dalkeennu maxaan raaa dadka soomaaliya inaan dhao hambalyo dowladdeenu maanta waxay soo gaartay meel naloo qiray dalka soomaaliya inuu leeyahay dowlad responsible ah dowlad mas-uul ah oo qaadi karta mas-uuliyadaha caalamiga ee amaanka caalamka khuseeye iyo mas-uuliyadaha nationaalka ah qaran ee dadkeeda khuseeya amnigooda intaba dowlad xambaari karta inay tahay

waa hagaag haatan waxaynu u gudbaynaa dagaalka maraynka kaza dagaalka gaza wuxuu galay maalintii kontan iyo toddobaad isra'el shalay xilligan oo kale markii dagaalku uu bilowday waxa ay waddaa duqayntii ay bilowday iyadoo aan kala joogsi lahayn dhanka cirka dhulka iyo badda ayay ka duqaynaysaa marenka khaza gees kasta oo ka mid ah sidoo kale waxaa socda dagaal xooggan oo u dhexeeya xoogaga iskacaabinta falastiiniyiinta oo ay hogaaminayaan guutooyinka alkasam ee garabka hubaysan ee xamaas dagaalka xooggiisa waxau ka socdaa dhanka waqooyiga iyo bartamaha mareyka khaza xaafadda sheekh redwan beytxanuun baytalaaxiya ayaa lagu soo warramayaa in iska horrimaadya culus ay ka socdaan iyadoo ilaa iyo xalay ay socdeen iska horrimaadyadu saakan halkoodii ayay ka sii socdaan israa'iil sidoo kale waxay wadaa duqaynta xooggan ee ku hayso mareyka kaza dhanka koonfureed oo markii hore ka nabad qabay inta badan duqaymaha arxanka daran ee israa'eil ayay israaiil si weyn u duqaynaysaa waxaana ka mid a khanyunis iyo rava ilaa iyo saddex masjid ayaa lagu soo horamaya saacadihii lasoo dhaafay israiil in ay burburisay geerida ayaa laba boqol ka badan dhaawacuna lix boqoo qof ayuu dhaafay macluumaadka qaarkood waxay sheegayaan in dad badan ay ku hoos jiraan burburka guryaha afar iyo labatankii saacii la soo dhaafay duqiymaha israa'eil waxaa ku dhintay saddex wariye waxay kala ahaayeen filmkaadi cabdulaahi darwish oo ka tirsan telefishon kaliiraad alaqsa filmkaade u dhashay isla falastiin oo lagu magacaabo monaster al sawaf oo ka tirsan wakaaladda wararka andurus ee dalka turkiga waxaana la sheegay in wariya montaser in ka badan afar saacadood uu dhiig baxayay kadib markii ay soo geli waayeen gaadiidka caafimaadka goobtii u ku dhaawacmay sidoo kale waxaa duqaynta ku dhintay walaalkiis marwan alsawaf oo isaguna qaybta codka ama farsamada kala shaqaynayay telefishin ku yaal gudaha khaza tani waxay ka dhigan tahay in colaadan u dhaxaysa falastiiniyiinta iyo israaeil marka ay bilaabatay waa oktoobar todobadeedii toddobaatan iyo saddex weri ay ku dhinteen colaadan haddii aynu eegno dhanka xadka lubnaan iyo israeil wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in xogaga xesbullah ee fadhigeedu uu yahay dalka lubnaan saakay ay kula jarmaadeen duqaymo ciidamada israiil sadhigi ay ku leeyihiin xadka udhexeeya bnan iyo isral taa bedelkeedi ira waxaa la sheegay ina ku jawaat inay duqayso tuulooyin iyo xaafado ku yaal xadaayab qof ayku dishayiraduqaymii a geysatay waxaana lagu soo warramayaa in xaaladdu ay kasii darayso wararka gaza waynu kusoo laaban doonaa aynu eegno xalay weerar israiil ay ku qaaday dalka syriya wakaaladda wararka ee waddanka syriya ayaa kusoo waramaysa in ciidamada cirka e suuriya ay soo rideen gantaallo ay soo rideen ciidamada israel oo duqeyma ka geystay xaley sakdiya dhexe dalka syriya iskudagan ayaa waxa la sheegay in inta badan diyaaradahan ay duqaynta ka soo qaadeen buuralida goland ee israiila ka qabsatay syriya waxaana la sheegay in inta badan duqaynta ay ku jihaysaneyd magaalada dimishik ee casimada wadanka syria akincidamada cirkaesra ayaalagusoo waramaa ina ka hortageen duymaasibanaanbaxyo balaaran ayaa lagu soo waramaya in laga abaabulayo magaalooyin kala duwan oo ku yaala caalamka magaalada baris ayaa kamida meelaha la diyaarinayo banaanbaxyada balaaran ina ka dhacaan maanta kuwaasi oo lagagasoo horjeedo weerarada arxanka daran ee isral ay ku hayso maraazsidoo ale

ayaa waxaa la sheegay in uu booqanayo magaalada ramalah ee daanta galbeed ee la haysto halkaasi oo kulamo u kula leeyahay madaxweynaha falastiiniyinta maxamuud cabas karim khan ayaa markii hore waxaa marti qaaday qoysaska israa'iiliyiinta ee dadkooda ay ku dhinteen weerradii ay soo qaadeen xogaga iska caabita falastiiniyiinta toddobadii oktoobar laakiin baaqiyo caalami ah oo ka soo yeeray meel kala duwan ayaa looga dalbaday karim khan in sidoo kale uu la kulmo dadka falastiiniyiinta <imitation> ee dhibaatadu ay ka soo gaartay weerarada israiil si loo eego dembiyada dagaal ee dhacay israaiil gudaheeda haddii aynu eegno magaalada talaavib waxaa laga diyaarinayaa banaanbaxyo inay ka dhacaan maanta banaanbaxyadan waxaa qabanaya qoysaska dadkooda ay gacanta iminka ku hayaan xogagiska cabita falastiiniyiinta ee lagu haysto magaalada kaza horay banaanbaxyo caynkan oo kale ayay u dhigeen waxaana ay dalbanayeen in la sii daayo oo dowladda ay ka shaqayso sidii maxaabiistaasi loo soo dayn lahaa iyadoo wax walba oo loo marayo xitaa hadii ay noqonayso inanabad lagu bedesho tani waxay cadaadis weyn saaraysaa ralwasaara israaiil bejamiin netanyahu oo isagu ay ka go'an tahay si hadalka u dhegay in meesha uka saaro dagaalyahanada falastiiniintagaar ahaan xamas wasiirka arimaha dibadda ee dalka arland ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay tahay

oo weerarka markai aragtay baaxadiis iyo qorshihiisa ay aamintay in xogogiska caabita falastiniintu aysan awood u lahayn in ay fuliyaan ama ay qaadaan weerar caynkaasiga iminka wargeyska bolotic ee ka soo baxa maraykanka ayaa waxa uu qoray in sirdoonka israaiil ay ku guul daraysteen in xogtan ay la wadaagaan c i ada maraykanka iyadoo arintana lagu timaamoy inay tahay arin weyn oo israaiil ay ku guuldaraysatay dhinaca kale telefishinka n b c ee fadhigiisa u yahay waddanka maraykanka ayaa waxa uu sheegay isagoo soo xiganaya kubradheka milatariga ah in xabajoojintii toddobada maalmood ahayd ee dagaalka kasa xamaas ay ka faa'iidaysatay islamarkaasna ayu ahayd guul milatary iyo mid siyaasadeed macluumaadkan uu baahiyay telefishnka n b c waxa lagu sheegay in xogogaska caabita falastiiniyiintu ay diyaariyeen farsamooyin dagaalka oo ay ku xoojinayaen awooddooda in ay beddesheen goobaha ay ka dagaalamayeen

si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tubinayno aada ba adugu maadsan tahay daawashada barnaamijka waa inuo barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabad gelyo

أما دوين تشركا وراقها أما ديارين توربحينها عافماتك دي في تمينا ذا حيدك طو باريتانا ذا ديقة نذيف انت ديقها عافماتك الليسنك دراو اللضا شطيك تكسيلها عافماتك في سوينك يتلا اللضا صفر السيدة كان حاجك يوم عمرضا بلنتو أوصفو دود لغو قصة مينيو. تلفون تكست ميسيج أما أونلاين إسلام مالين كيبا دكتر أياد هلي حرنت واحد فرنت هاي تضبط مع الموضة أسبوعي حرنت بريفت ووك إن كيرنيك واحد كده هاي دمان لا مها عفمات كا إدولا يوكي سدوا كل واحد حرنت بحساب من برشيب كوسة هلايا إن عد مركز وانتو نختار لكل مكرتو حرنت برايفت ووك إن كيرنيك واحد كده لا ون زير أيت جول هاو شو لندن دبليو توالف أيت أما كلا حرير إيميل كا. تلفون هذا يبرها بالشدة شاشة دكاغ مغلق kusoo dhowow safaari rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu waramaya ee kaalaygu hesho safaari rimit haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kinya soomaaliya yuganda jabuuti ethioobiya suudan south sudan zania iyo weliba dalka turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay macaamiisha cusub waa khidmad la-aan saddexda jeero ugu horeysa lacagdiristooda isticmaalka safari rimit waa mid aad u sahlan waxaana kaa xigta inaad booqatid www sahari rimit d com waxaadna ka geli kartaa labtobkaaga mobilkaaga ama ibadkaaga meel kasta oo aad joogto safari rimit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka u k mardhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan wadamada yurub iyo waqooyiga ameria safari rimit rugta lacagdirista ugu fudud baahitiraha